kulan haboon daawadayaasheeda aan jecelnahay meel kasto aad naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena haweenka oo toddobaadkiiba hal maalin aad ka daawataan TV ga Star toddobaadkani barnaamijka waxaa marti igu ah Maryan Cabdullaahi Daahir oo kugu soo dhaweynaya Maryan TV ga iyo barnaamijka haweenka soo dhaweynka bacdi Maryanay bal ugu horeyn intaynaan u guudagelin barnaamijkeena kolay qof kastoo bilaabmayo dunidan guudkeeda saarani qofka taariikhda inuu ka gala ha yaraato ha badnaato kolay gabadh aqoonyahanadoo in badan wax barateyna waa tahay bal aniga iyo intayna daawanaysaaba saanu ku barano Maryan iyo daqiiqada kooban intaad qof kale iska soo qaado Maryan xaggee ku dhalatay xaggee ku kortay iyo heerkii kala duwanaay ee waxbarashadaada aad uga mahadsantahay walaalo waxaan anigu arkay saab ku bartay jaamacadwaxaan ka baxay labadiijamacada qaybta caafimaadka markii dambe dibadaanu yar baxay laba meelood waxaan kasoo bartay masterkaygii kadib markaan soo noqday waxaan ka shaqeeyay jaamacadaha hay-adaha internationalka ah iyo wasaaradda caafimaadka imika waxaan ku shaqeeyaa si madax bannaan waxaana nahay guddoomiyaha ururka ama dhalinyarada aynu dhahno isku xilqaantina la dagaalanta gudniinka hablaha oo dhan inta badanna dumarkaanu hadlaa imika maalmahaygii ku dambeeyey waxaan ahay hooyo saddex caruurna baan leeyahay alxamdulilah marka malaha intaasunbaa iga filnaanaysaintaas noogu filan aniga iyo intayna daawanaysa intaynaan guudagelin weli barnaamijka qodob quseeyana oo aad ka hadashay waxaa tahay guddoomiyaha la dagaalanka gudniinka fircooniga bal haddaad naga siiso xog yaroo kooban halka aan kaa saxay lama dagaalanayno keliya tan gudniinka fircooniga oo keliya haddii aad ogtihiin wax weyn gudniinku wuxuu qaybtabaa qaybo badan ama waxaa la yidhaha female genital mutilation hablaha sida loo guda way kala duwan yihiin marka anagu waxaan la doonaynaa in la joojiyo gudniinka hablaha oo dhan inanta aan la taabanba sida ilaahay ku abuuray loo daayo taa macnaheedu waa maxay ilaahay baa qof kasta ka dhigay kaamil yani uu kaamila haddii ay noqon lahayd maxaa la yidhaha haddii laga hadli lahaa loolan lahaa waa farana meelala meel ku saar arortimi karta marka aad buu fara badan yahay Soomaaliland gudniinku haddaynu raali gudniinka fircoonigaas carabaabtay ka ugu horreeyas imika waa up to 60% ama waa 60% hablaha loo gudaa sidii hore ama hala tolo ama qodxaha lagu sameeyo laakiin imika waxaa jirta mid yaroo kale dadku iska samaysteen oo sunni ay yidhaahdaan kaana ugu degdegan yahay isaguna dadkuna si wanaagsan u fahamsana marka anaguna la dagaalanaa gadigood waxaanu ka waayigelinaa dadka ama hooyooyinka ama jiilka soo koray haddaan dhalinyaro nahay dhalinyaro isku ursatay ururka waxaana anagu inta badan ka la hadalnaa dhalinyarada dhalinyarada waxaan la hadalnaa waa hooyooyinka iyo aabayaasha mustaqbalka haddii iyaga ay maskaxdu beddel weyno aynu ka shaqaysiin weyno oo aynu fahansiin weyno xumaanta uu leeyahay ama dhibta uu leeyahay gudniinku haddu talaabo inama badbaadiyaan marka annaga haddaa soo gabgabeeyo halkaas annaga yoolka iyagu waxa weyn 2030 insha allah inaanu dhicin inaan gudniin loo geysto waxaad carabaabtay in sidoo kalena ay tahay inaad haweenka ama dumarka u dhaqdhaqaaqdo meelaha aad ka caawiso amase ugu muhiimsan iyadana waxaa ka mid ah meelaha aan ka caawiyo inta badan horta programskayga ayaa gala ama shaqooyin aan qabtaba ayaa soo gala dumarka inaan saaciido waxaan kala hadlaa leadershipka ama hogaaminta say u hogaamin lahaayeen waxaan u hadlaayo kale in ay helaan cod iyagu ay ama ha noqoto organization dhexdiisa ama ha noqoto institution dhexdeeda meel hadda inay gabadhu cod yeelato waxay doonaysay ay ka hadli karto waxaan kaloo maxaa la yidhaahdaa tababaro siiya hablaha soo koraya ama hablaha dhalinyarada ah in ay heli karaan choices ama ay heli karaan maxaa la yidhaahdaa in ay ku tusaale qaataan ama role models ay yeeshaan ama ay yeeshaan hami ama higsi dhinacooda maxaa la yidhaahdaa shaqo ama waxbarasho waxaaso dhan waxaan kale oon u hadlaa dumarka inay helaan caafimaad because inta badan dumarku ma shaqaystaan qaar ka mid a Soomaaliland
هدي أنا أكتو أنت بدو ما حبيت السنة يعني قف كلام العكس سو قادنا يعني ويت السنة مركّا إن واحد واحد اللي قادو help for all إنه free نصيّو تو مركّا سو قادنا مركّا واحد سمينا campaign سانو كتبنا مالها تو مركّا دبّن شو كان سيدا إن بركة عياشة ADDs كا إن مالها الدبّين هيدا كان دن تيار له مركّا أنت بدو ما حن كلا هذا لنا عمستينا عفمات إن وحياة بهود يدا تو مركّا وخاف كأنا أنا كلا هذا لنا إن شديوي قبل دو سيدو إسكو آميني كرتها هديبا إن قطو أو ديدا يوحي قوان كرتو يا شقان كرتو شدو كلا يفكر كيدا أما إيجا دحدو داهان أيو نقون كران ميد إيجو إس آمي سن أو وحيسكو أقلع شاية من نمو إيجا دحتالو إن ولو سألو يوين أستو شعر إن أرتا كو أفكو إس آمينا يوحي كب وحي كب لاما تا أفكو إن أو هرتا أو ديسيني هاي سبو حاجه لا كسب لا متا سيدي لو كوري اما هويدي اما ابي فاميلي جود سيدي بي وارك جيرين انت بدل نو دوك تهيو حافدهن اما حد ادركتو فاميلي لين دت حبلا وحي ناين ام باتاي غفرسو ام صدر كا هو سيدك ان ان كان خو سو قبو ينا وحاس ان كلتشر كين ولي ما دبن كين ولي ان انت كدغيا هرت ما هو وح عيب ودب وين ما هو دتك وحي و هيستان ان ان انت لا استو أيوه هاي استان، لكن وحصله ما حيكون كأبو رئيسي ننتي مركز تمادو حماشي وحبرشو إن أي تاي حاف إن أي عد كده لمغل كرينين إن أي وحب قبسين كرين إن هرؤسي سعون كرين إنت بدن هو يكو أما دتك مركز عروض تكرينيان إن هبلها لما بنكورج كده إن سيلف استيم كواح اللي هذا لما تسوق قفك إن شخصية ديسا يمكن كله هدي هو يو أما فاميلي قوي بسان إن تودي كده أنا وتقول بنتاي واتسمعين كرتا قبو شقنا واتقبسن كرتا وقدر واتكسر بعك كرتا ماشي بنا واتسمعين كرتا تاس واحد سمعين سائل إلمه راي كوري ننتي كوري سي أي أوران كرتا واحد قصدهم قبسن كرا أي مكان ما عندها كحبله ميلين أرتا إن تودي بدن إن بدل كنا كنا مرك أي مادين بنعي واحد عشان أنا قار قصدا واحد اللي لهذا إن واحد لا إن واحد لا تصعون إن يدو هدو تلقو دمبين ساقو يا عروري يا كوري نيسو إن لما تصو إن أي لاذا هاي همي صري يا لا نيسو هل كا وحي نغم مقنو قلو وحي لها رول موضل أما وحي لها دد كان هاقا لها حتى دارك تو إسكول لها ما مرسكين دريها نغطو أما هان نغطو محالي لها جامعة أما هان نغطو لما إنت بدن مجران قواد دينا قواد سكندري سكول مضحكا قواد معلمات ميا صريكي قادي ما أركان مركها أوردي وحاس وحويان وحليه هذا إنفسيبل أما لما أكل لكن قفقو حكوية شاع إن كتجتان أما إمباكت وكله ها ها وحويان مركها أركو يدو قف إن أنا قاسي هراي سمين تدرس كل كده جاني سيما معلمة مركها أركو يدو مركها يعني وحي كتوس وحي كاتي جيسا قف إن هذا هنا هذا هركي أي تمر كهرا كده بيع هذا كده بيسو إن كاس معنى هدوه ما هي قف يهبله إني ما دسنا بيرسوناليتي ما دسنا إن يربع صباح إن تاسنا واحد حوك يو آد وأتقاضي ودوني وحني إن كنا معين حميه مع دليل إن سدبات ما ركوسكو إن أي سمع شذي كله تنوصل نقضيان يجو أي مني ما يجو حسكو عن قاش هرت قف وإنه سأل العمر قار إنه واحد قصص من قار إنه قف قلة هدي أن هديك قو أرقو إن هديك قاضي شق ضيبة ده كمسوك لوي سنة markii hore waxaan maxay isku haysanaa meel dhexe ee waxa levels bekeen leeyeen ee de wax kastaaba ee secretary manager ee country representative whatever waxa soo maraytay niji waxa soo bekeen leeyeen hadii inta markii waxaan lahaan noqdaan ee hadii hablihi ay isku haystaan secretary marka timaado shaqada ku socota iyo halkii meel ka soo socota ma doonaysaa qabato uma la ka inay إن إن الهيلي سبب بوزيشن كي. مركا واحد إن بيز إن واحد أنتم تيسكو من الله هنا ما يسكو شيء لا يسكو كعب من الله محوين. واحد جرا إن حاله هذا كان ما له حبا غيري تجرا. هدي لكن إن أنت مركا تماطو أي وزارة تماطو أما يروح برشدي أما تماطو شام عدا ما تماطو ما له شقوق صدونا تي كبلو ده شقير من سكرتير كتبلو. وإن أي واحد برشدي ده سيبا ده ساسي أي وسي تكتو ما له كسر صدق سنة وهل كتشوفه وإنا ديالتها كارير بلان وحليلا كارير بلان كسوح وير أما الشقرة وين يالتها هيكسي هل كيبا وصعبا شنط السنة يسو صعبا
مريا سبيبي حكيت واسامي نقبته حتى قف قيله وايو تصاق عصب حيون ما يقصوا مرسلوا له إن أنت يترهون حلا أوفيس كي أنت يا صان قانع منو قف بهيك سلحي كي شق إن أنت كلمت مع طي ذا دين ميت خلاك وصل بحيس ده سنة كان عدو ولا قصوا بحياي واحد كود عيسى وسعيد سني سن سعيد سياسو حكينيا إن حلفتني يدي ماشي وصباحي سبحان لكن حتى نقطة قف كي ما أنت كلا تدوسن تنا وكلا نقوم كان بحيا ما كوبي تمان أما لبي تمان كي بحي حتى يقولي سي شو قال بس تعالى لا أي كده قال وين حبلي صوب بحي تدوسن 19 هيا قوي مني معني قام حي حتى إيش اللي يسمعه شيء بيبلو ده channel physician بلو ده وإنا طانتها ماسترز وإنا نقطة سبيشاليست إن حتى نقطة إن أنت بيسنس أدمنستريشن فصوب بحي ما أنت سكرتير أما هي هيد أكونتنت أما هي وإن أي تبرت ولا تصادم بحق من توني أنا تقول قفك أسمرك إن أنت مركي يا تكارير بلان أي لا ده هاي أو هيكس يا هاي ووي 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 كقصر أنا قفك أنا سوق عقب أنا سوق قصي إذا ماشي بينك مو بحنا ورد الشهادة كله هي ستة بلان كي وقصي سوقنيا قفك وقصي سوقنيا تحسانا إنت بدن كنت إن لو يو هبل بدن ومانج هذا iyo habla badan oo maxay leedahay meel sare ka haysta ama noqoto any position samaynna dhexdeeda macnaheedu waa maxay waxaynu ku qanacnaa hadaynu hablanahay in bentii inta yar ee lagu dhigo waxa because milhi career plan waxa jira in shaqooyin gaar ah oo dumar ku loo asteeyo loo oran karo in gabadhu shaqadaasi qaban kareysa ama loo hadii la soo qaado gabadhu shaqada ma qaban kareyso hadii neegno heerarka kala duwan ee jaamacada waxa jirta faculty ama faculty aanay loodanayo inantu kama baran karto hadii ay yar tahay ama lagu dhaxarkana loodanayo xaqa baranaysa kulli hadhow kuma shaqeysan kareysid sidoo aragtaadu een wallahi horta wax weeyaan wax leeyahaydo wal ka saare dad iyo labki la kala saare leeyahay qaarna wax weey ku wanaagsan qaarna wax kuma wanaagsan mana fiicna horta een haddii noqoto waxyaabaha qaar imi ko kale aniga markan jaamacadda medicine galay waxaan doonayaa inaan noqdo ama lawyer ama saxafi laakiin dadka intooda ugu badan waxay ogolaan lawyer ma noqon karto inta islaam ka diiday imi kana hablo qodona lawyer researcher marka macnaheedu waa baxay kalba wacyiga halka dadku taagan yahay ay taagan tahay horta marka la eego qofka kugu oranaya waxa ma qaban kartid iyo waxa wan qaban kara imi kana dunka waxa jirta movement ma jira leeyahay STEM yani science technology and hala energy medicine waxaan soo dhigay isku keenay oo dumarkina aad uga qayb qaadanaya oo gabadhu waxay noqon kartaa engineer aqal bay dhisi kartaa hydraulic bay baran kartaa mechanic bay noqon kartaa yani limitation ka limitation ma jiro limitation ka waxa keena kolba qofku halkuu ku nool yahay baa keenta waxa keenta sida qofku kolba u arko qofku say ku arkaa ma society ku arkaa ayaa keenta ima kayna mada qaar waxa lagu leeyahay nol waas ma bari kartaa inama do kale xubnaha mid wifi bari kartaa doon kale niman badan mid wifi jira mid wifi qor muuso oo mid soo ma bari kartaa laakiin adduunku mid soo yimid ma jira you know marka qolba meesha aad ma aragtay in aad ka taaga aad ku nooshahay ba horta ku xinimaysa laakiin anuu ka ka soo horjeeda in la yahay inaan doonayso inaan noqoto engineer ama mechanic ama leeyahay inaan baatay inaan haantida loogu diibo in capacity ahaan wax barasho ahaan aqli ahaan aqligeenu ma aha haafti maskaxdeenu ku jirta medicine ku ma oran dumar kuna waa maxaa la leeyahay 5 kilo raguna waa 10 kilo it is like we are same and wax kasta waa same laakiin waxa dhacaysa in lagu in qofka lagu niyad jabinayo hablaha lagu niyad jabinayo meelo dhaxan lagu haynayo and waxaanna deynagu dadkeenii imika dadka hore bay u soconaa way technology-yada iyo wixii bayna soo gaarisaa qofkii ugu horeeyay wax bartay baa imikaan ugu weli garanayna marka adduunkii way la jaaqaadi karnaa laakiin still waxaynu u baahanahay inaynu mujtamaceena fahansiino hooyooyinka aabbaya aabbahayinka iyo all of that inaynu ogeysiino inaynu rahno waa la baran karaa inantu wax kasta way noqon kartaa lawyer bay noqon kartaa secretary waxay noqon kartaa journalist mechanic bay noqon kartaa yani adduunkan wax dumarka ka in la imka dowrada kenya ethiopia dina nagu xigta maalin dhowta waxaa la sheegay dowrada flight tan oo gabadhii waday tii wax qabanaysay everything oo ahaa pure woman waana sidekeena waa just 1 hour away ayay naga yihiin marka macnaheedu waa maxay haddii qofka la aamusiyo wuxuu qaban karo hablaheena niyadooda loo dhisto waana dumarkeena aada bay u firfircoon yihiin
aad bay u hayaan maxaa la yidhahdaa firfircooni badan baa ku jirta laakiin kolba meel sida loo niyad jabiyo weyaan. waxaa jira iyagu dumar iyaga laftarkooda ay aaminsan yihiin inay shaqada aan ku ekaan karaa ama shaqooyinka laftarkoogaana iyagu qaban karin waxbarashada laftarkeeda ee aanay baran karin sidee bay ugu kori karaan baad isleedahay. Horta anigaidi qofku mujtamacu ku nool yahay buu leeyahay kolbaya raygiisa hainaantan waxaa lagu soo koriyey inay ka hooseyso dad bayna odhaan ragga inay ka hooseyso aynu qaban karayn wuxuu raggu qaban karo daadis wixii lagu soo koriyey markaa markaad ku tiraahdo waxaa qabo waxa weeyaan maskaxdeedii preoccupied ku ah ama ku jira in ayna awoodaheedu qasgaarsiisanayn meelahe waxaana dhan waxay ka bilaabantaa qofka sida loo koriyay iyo meesha ku dhexnaliya dumarkaas waxaa looga saari karaa in la tuso dumar qabtay howlahan oo kale imika waxaa jira hablo injineero soo baxay aada baa loo hadalhayaa waa wax maday waa wax cusub weeyaan dad badan oo injineera noqon lahaana way soo bixi karaan hablo b h d qaato inantu imika markay maxaa layihahdaa barato waxbarashada ugu horeysa iska daysaa inta badan waad arkaysa waxaad arkaysaa masterska dadka galaayay waa haas hablihii kasoo baxay maxaa layihahdaa jaamacada ama fairs degdegii kasoo baxay macnaheedu waa maxay halkan yaree dambe waxaynu hanka aada u yahay inanta waxay doonaysaa inay noqoto maybe journalist diploma qaadanaysaa halkii bay kaga hadhaysaa adduunkani maalin kasta waa leene waa in aad at least markaan ku leeyahay carrier plan bay inanta u baahan tahay waxay u baahan tahay inay tiraahdo sanadkan shahaada heblaayo waana qaata sanadka ku xiga waynaan shahaada heblaayo qaata laakiin yaa tusayo baraya waxaa baraya dadkii dee hawshan soo galay ama role models ahaa imiko kale aniga sanad kasta waxaan ballan ku qaadaa inaan at least soo qaato one certificate ama ha noqoto master aan dhamaynayo laba sana aha ama ha noqoto mid advansiga oo kordhinaysa halkii aan ka taagnaa aan ka dhaqaaqi lahaa sanad kasta saasay balaankaygu yahay january waan fadhiistaa waan qoraa waxaan idhahdaa 1, 2, 3, 4 insha allah waa inaan dhamaystiraa december markaan soo gaadho waxaan helaa maybe lagan gaadhay afartii shayaan qortay laakiin waxaan leeyahay blan baan leeyahay qofka xitaa dumarka qaar ba yihahdaa hooyaan noqday something baan noqday waxaasudhan wax weyaan waa wax imika laga tegay qof kasta iyo karaankiisa iyo kartidiisa intay gaarsiiso dumarkan aniga kuu sheegay aad bay u firfircooyihin aad hadday ka shaqaystaan ay maskaxdooda ka shaqaysiyaan ay muruqooda ka shaqaysiyaan aad bay u yihiin dad clevera waxaad kaloo samayn kartaa inantu sida isku ogaato ama ay la dhiso confidencekeeda waxaa loo baahay inay akhriyaan bugaagta haddaad akhrido imika kale bugaagta dumarkii adduunka ka qayb galay dhisidoodii hadaad akhrido maxaa la yidhaahdaa raggii adduunka dhisideeda ka qayb galay haddaad akhrido nelson mandela haddaad akhrido wangari matai gabadh la yidhaahdo haddaad akhrido terese alot of women baa jira adduunkan maxaa la yidhaahdaa iyo dad aad ku dayan kartood akhrin karto markaad akhrido buugaasa dhamaystirto waxaad dareemaysaa in aad tahay markaa maxaa meesha ka maqan oo kale dumarka waxa akhriyaana aad bu yariha meelo badan baan ku arkaa social mediaha akhriso wadareed dumarku inta badan akhriso wadareed malaha waxaan ku boorin lahaa hablaha inay yeeshaan akhriso wadareed waxaa jira good books bugaag badan oo qalbigooda ee dhisi lahaa maxaa la yidhahdaa confidencekooda hadday wada akhriyaan yidhahdaan maxayna doonina inay wada qabsano laakiin anaga kuu sheegay redview a jiro marka aad aragto inantii kugu soo socotay maxaad waxla akhrin bu aad iska ilaalinaysaa inay meesha soo gashaday marka aad bay dumarku ugu baahan yihiin in la dhiso confidencekooda dadku wax kale ka hadlaan halkan ha la geeyo wasaarad ha loo dhiibo baarlamaan ha galaan maxaa dowladaha hoose ha galaan laakiin waxaa loo baahan yahay inan gabadh dhisan oo iyada confidencekeeda haysato un waxba loo yeerin dumarka qaar ba imika noo gelayo maybe meel aynu odhanayna ay noo noqdaan ana hogaamiyaan laakiin war dumar wax loo yeedhinaya oo ku xidhan weli dadkii hawlihii dadkdayani ajandooyin kale maskaxdooda ku jirto inantu ma socon karto inantu halkan ma samayn kartadii ku jirtay adigu gabadh baa tahay mar horta yara aamaso rag waa kaa hor hadlaan haddaba iyadii waaba ahlo maxaa layidhahda meesha haysata macnaheedu waa maxay foundation badan baa inaga maqan waxaa kalo inaga maqan systemkii aynu ku dhex kori lahayn haddaynan hay hablo way naga dhex maqan yahay oo ah
in ay dumar ku yeeshaan space ayagu ku expose karaan karaan waxay doonayaan. Ama ha noqoto jaamacad dhexdeed, ama ha noqoto maxal la yiraahdaa maalintii waxaan arkay jaamacad jaamacadaha ka mid ah oo arday soo dhaweynaysa arday cusub. Intii qof la hadasho rag bay ahayd, hablona meeshay u badnaayeen. Freshka inta ugu badan goor kasta waa hablo ayaa ugu badan marka dambey ka dhacan maxal la yiraahdaa waxbarashada. Duruufana jira, duruufaa jira ayaa intuu guursanaysaa. Maybe maxaaleegaada way ka caajisaysaa ama wala habadee may doonin ba inay noqoto business administration, maybe inaanta waxay doonaysa inay noqoto maxaaleegaada engineer. Laakiin engineerkii maxaa u diiday maxaa qofkana waxa ugu adag inuu barto inaniyeenanba waxa ugu adag inuu barto waxaana jeclay. Yacni haddaad faculty-ga aad u tagto qof baa galay ama hooyay u khasbtaa ama aabay u khasbay ama santi lagaa ma jeclaynaysay, kadibna darow out baa dhacaya. Dunan qofkii sidaas u wax badan ku waayay. Marka inta badan waa in la helaa wax la yiraahdo educational counseling ama students-ku waa inay helaan qof markuu soo baxay secondary school-ku waa inuu ogaadaa saddexda topic, saddexda subject ugu wanaagsanaa. Haday noqoto biology, haday noqoto this, haddana yidhaahdaa keebaan sii dooranaya. Counselors waa inay jaamacadaha dhexdooda laga helaa ama wasaaradda waxbarashada oo kale inay sameeyaan. Kadibna la eegaa qof kastaba halkiisii ku habboonayd. Haddana waxay noo soo baxayaa dad sidoodii ugu shaqeynaya. Waxaan arkay hablo badan ICT ka baxay oo ku shaqeeya shaqooyin kale. Macnaheedu waa maxay? ICT marka hore madaxyadan doonin ama wadankii ayaan u diyaarsanayn inay ICT baratay inay shaqaaleysiyaan. Markaa waa in waxyaabo badan la eega. A lot of whom waxaa jirta dadku meelo kale wax ka eegaan. Hadalka meel iyo diidin kana lama diidin marka anagu maka hadlo kale lagaado dumarkan u hadlaya. Oo maxaq bay ka maqan. Laakiin markaad yar eegto, hoos u sii yar eegto, yar macnaha aad u sii eegto, waxaa jira caqabado badan. Macnaheedu waa marka dumarku u hadlayso maxaa la yiraahdaa rightiskooda doonaysa caqabadaas inaga ka horqaado weyn. Caqabaduhuna kama aha qof baa kaa joojinay. Ama system baa kaa joojinaya, ama behavior baa kaa joojinaya, ama waxa kaa joojinaya environment-ka. Marka intaba waa inay dumarku indhaha ay kala qaadaan oo at least even gudahooda ay is ogaadaan maxaa ku wanaagsanahay. Nimanka marka anagu dumarku u hadlaynaa women is right ama maxaa la yiraahdaa gabadhu waxa barato ha shaqaysato, macnaheedu maaha gabadhu aqal kaa joogto, aqal kaa kasoo baxdo. Macnaheedu waxa weeyaan in ay gabadhaasi aqal joogida ay joogeysa ay hooyo noqonaysa ay choice ka tahay ayna ku ahayn the only option. And sometimes markay tahay the only option gabadh baa tahay aqal baad sugeysaa wayna nisugtaa u timaada xitaa shaqada inagun baa sida ogay hablaha hadda hablaha qaar baa waxay yimaadaan shaqooyinka inay maxaa la yiraahdaa qofku arkaanay exposure helaan in guursanaa meesha waa isaga sugayaa un calafku isaga sugayaa uu guursanayo goornee caloosha xunto laa this is not nice. Meesha qof kale ku wanaagsanaan laa adigu aqalkii ku sug baad odhan kartaa. Waxaa ugu baahan tahay option ay option ayna ahayn ay tahay maalin dhuti la xajoway Tokyo and Japan. Waxaa jiray dumar badan baa lagu leeyahay ayaan arkay oo caruurtoodii wada waqti anagu aan shaqo tageynay ayay waqtiga shaqada bay cablo caruurtoodi iska wataano iyagoo isla shashikasanaya. Kadibna waxaan weydiiyey qofkii gaadhiga noo waday aan ku uhi maxaa lahdaa dumarkana ma shaqeeyaan. Waxay ku uhi dumarku choice bay leeyihiin. Choice-kay leeyihiin waxa weeyaan in ay aqal joog in ay tiraahdo okay anigu waxaan qaadanaya waxa lahaa career break 10 sano ma shaqeynayo, caruur baan korinayaa, caruurtaydaas markay korto un baan hawshan qabsanayaa. Macnaheedu waa maxay? Choice bay leedahay. Laakiin haddii ay duruufu kugu qasabtay tiraahdo ama ninkii kaa joojiya ama maxaa la adigiiba intaa shaqadii u timaado inaad calaf ku hesho haddii tala iska noqoto iska balanbasho marka dambena hawlahaadi aad sidaa nolosha uga dhacdaaye ma qurux badna. Qofkani waaye uu sidiisa wax u bartaa, choice-kiisa qaataa, ama waa shaqeynaya, ama waa shaqeynaya aqal baan yeelanaya, ama shaqadaydan sii wadanaya, ama waxbarashadan sii wadanaya. Waa in ay inantu yeelataa choice-yada ay u arkayso maxaa la yidhaahdaa meeshay ku socoto. Mar horena ku sheegay qof kastaabu waa inuu yeeshaa plan 5 sano soo socota maxaa noqonaya. Sax waa inaad samaysato meelaad ka dhaqaaqday iyo hadhow tole meelaad ku istaagto marba. Waxaa jira haweenku markii aad wax u baranayaan aad bay u dadaalaa, laakiinse inta badan ma dhaafaan shahaadadii heerka koowaad ee jaamacadda. Adiga laftarkaagu hadda master baa tahay oo waxaad si toosa u aragtay, maxaabaad is leedahay nimanka ku kilifay un inay ku joojiyaan maarimo duruufo mahigaan sii wadi karin, siday kuula muuqataa?
walaa waxyaabo badan baa hadda jira oo dumarka ula dhalinyarada waxay haysataa inay mar qarku hebeydo passport ku baxdo ama jaamacad ku soo aqbali waayo ama jaamacad aad ku baxdo inay adduunku bar aqoonsanay laakiin ta kale jirta wax weeyaan ugu badan ee dumarkaas waxa weeyaan marka ay ka baxaan jaamacadaha qaybta koowaad ay iska fadhiistaan xilal jaamacad imaan dhameeyo shaqa doonaya ama waa iska guursanaya ama hawlkaas ka qabsanaya xitaa wax imika wallaahi waxaan arkay hablo badan oo iyagu aqala leh oo aqal hadana jaamacada masters diyaarinaya macnaheedu waa maxay master iyo phd wax weeyaan waxay ku daraan qofka afkaartiisa ayay sii kordhiyaan waxbarashadiisa ay sii kiciyaan waxaa jirta markaad inta ugu badaysa horta caqabadaa jira caqabadaas waxaa kamida inuu qofkii markii horeba laga soo bixinaya jaamacadda uu imika doonaya wada inuu aqalkiiyo reerka dib ugu celiyo aniga arkay xaafadaheena inta badan dadkan maxaa layihahdaa family baa gacanta kuusoo haya dadkaad waxaan sii baranayaan sii wadaya waa dhib badan yahay laakiin hablaha gaar ahaan waxaa usii haysta waxa weeyaan in ayagu ka ayna u haynin niyad badan inay wax sii bartaan hadda waxaa lagu odhanaya oo maxaad aqal baabad ima kun bar caruur dhaliya maxaad ku faraysaa waxaanaad sii wadiyo waxaanaad daba socotiyo buuganaad daba socoto waana waxyaabiha ku sheegaya niyadda lagaga dilo hablaha marka qofka imika ka baxa digrii hablaha beri dhexe wuxuu ahaaba qof inanta meesha ugu sareysay maraysay waana qofku u baahan yahay maanta marka aan dhameeyo business administration ama aan dhameeyo any faculty maxaan doonayaa hadhowtole inaan noqdo waa inay kugu niyadaada ku jirtaa kuwar kasta hablahaasi waxay u baahan yihin confidencekooda dib loo soo celiyo loo sameeyo carrier plan hadhowtole maxaad doonaysa inaad noqoto qofku inta badan isweydiiyey malaa aad baan ugu soo celiyay laakiin uu waxyaabaha aniga aan u arko inta badan hablaha ina qofka dhiirigelin siin karto ha inayna ka maqayn hablaha maxaan doonayaa shanta sano tobanka sane soo socda halkeebaan doonayaa isku arka insha allah qofku waa inuu kala cadaystaa baad leedahay marka waxa dhow wuxuu qabanayay waxa fog wuxuu qabanayo ma jiraan xirfado u gooniya haweenka waa iyagu qabtaa xirfado ay aada ugu wanaagsanyin baa jira nimika dee inta badan waxaa laaa horta luqadaha aada bay ugu wanaagsanyihin dumarku dhinaca caafimaad ahaan marka la eego dhinaca maskaxda ciyaartaan ku eegno medicineka aada bu maskaxdooda qaybta caafimaad kalimaadka soo baxaan markaa way aada bay ugu wanaagsan yihiin inay noqdaan journalist inay noqdaan maxaa la yihahdaa secretaries because they are very good inay wax qabtaan ay hawl qabtaan laakiin maaha in ay goor kasta inantu ahaato qof inay ka hoos shaqeyso maaha sometimes ba managers ku wanaagsan yihiin managers nimada xitaa aada bay ugu wanaagsan yihiin adduunka waxaa la yidhaahdaa marka ay dumarka soo galeen shaqooyinka waxaa waddan kastaaba 50% uu development kaga horreeyay waddankii kale ee aan dumarku soo galin saaxada maxaa laa shaqada waddankii kale kugu horreeyay soo macnaheedu waa maxay inay dumarku ku wanaagsan yihiin waxyaabaha aragtida dheer waxay ku wanaagsan yihiin inay ka fakaraan maskaxdeena haddaynu egno dumar ahaan waa wax kastaba imikadana kalar casaana waxaa soo xasuusanaya gaadi casaa meel mariya haddana hawlkana soo xasuusanaya haddana hawlkana soo xasuusanaya waxaa la yidhahdaa goor kasta way wiris weeyaan marka waxyaaba badan baynu ka fakarnaa at the same time xagga uu maxaa la yidhaha raggu ay ka fakaraan meel kaliyaata oo dhinac kaliyaata ka fakaraan macnaheedu waa maxay dumarku waxay leeyihiin good solutions solving problemsa inuu waxa laa dumarku waxba decision ma qaadan karaan wallahi decisionska ugu wanaagsan adduunka dumarka qaataan macnaheedu waa maxay waxay leeyihiin mar keliyata ka fikri karaan boqol shay ay kasoo saaran sidii loo maarayn lahaa loo maarayn lahaa marka dhaqtarnimada way ku wanaagsan yihiin anigu uusma lihi dumarku meelna way ku xun yihiin meelaha qaar way ku dhibaatoon karaan markay noqoto maxaa layidhahdaa inay noqdaan dee nijaarada waxaasoo kale kuuli waxaasoo kale dee waax weyaan gacanta wax laga qaban way jiraa laakiin meelo laga qabto wadankeena ha magaalooyinka qaar somaliland way jiraan dumar kuuli wadankay marka waxyaabaha qaarna dee horta dee jismi ahaan baaba ayaynu u qaban karaynin oy ku dhib tahay inkastoo ay qaban karaan waxyaabaha qaarna wallaahi looma diidi karo i don't think inay meelaha qaar aada bay ugu wanaagsan yihiin oo aada bay ugu adfansan yihiin meelaha qaar designkoo kale designinkoo kale a very good at design
imka meelo badan baad ka soo shaqeyso aad u kala duwan maxaad is leedahay dumarka inta ku guuda jirto shaqada ma jiraan caqabado dhowro ama u gaaray dumarku la kulmi karaa wallaahi horta caqabad kasta oo qof kasta la kulanta dadku lama wada bini aadan waqtahay laakiin waxa caqabadaha ugu badan ee ku haya waxa kuwa lagu oranayo wax leeyahay gabadh baad tahay maxaad waqtigan meesha la fadhigaayo waa shanti galabnimo inaad aqalkaaga tegeyni waa inane bal ka bayrayo maxay waxyaabahaasa inta ugu badan kelimaad dadka kaaga imanaya laakiin caqabad fysical aho anigu ma jirto oo nahayn inaad habeenada maxaa laga mara qaar markaa shiftiga habeenkii gasho o kale aada u baahanayso maxaa laada at least inaad adigu safetygaaga ilaashato laakiin oo xagga dhakhtarnimada tahay laakiin markay noqoto office iyo umalayn maayo umaan arkin weli aniga dhibaata igula soo kulantay laakiin hablaha qaar wallaahi waxyaaba badan baa lasoo kulmaa in la caayo in maxaa la yidhaahdaa hawlahay qabteen oo kale lagu la yidhaahdo naag baa qabatay maxay maxaa la yidhaahdaa waxaan wuxuu xumaaday bicos gabadh baa qabatay something like that in gooni lagu istaajiyo la yidhaahdo bal dadka qaar baa waxay u haystaan marka gooni lagu istaajiyo inantan waxaan usoo qabtaa inay tahay in lagu respect garaynayo I don't think ay tahay waxaweyn inaad ka yar hoosaysaa lagu tusayo mat marka lagu yar shaqaynayo waxyaabaa marka waxaan leeyahay dumarka inta ugu badan idinku gacantiina wixiina ku qabsada hawlihiina dhan qofna ha u dhiligan karaynina qofna ha siinina inaad kuu qabto hawsha aad ka qabsan lahayd ofiskaaga ama aad ka qabsan lahayd waana adigu sideeda u qabsataa saad u hesho adigu khibradaad iyo ugu dambeyn adigoo maryani maxaad jeclan lahayd inaad noqoto amaad hiigsanaysaa mustaqbalka dhow ama ka fogba wallaahi waxa weyaan mustaqbalka dhow inaan horta caafimaadka somaliland aan aada uga shaqeeyo dhexdiisa aan arko dumar badan oo imanka kale dhimashada dumarka umul aroorka aada bay u badan tahay kaasoo kale imanka gacanta ku hayaa inaan hoos u dhigno oo at least aanu aragno in facilities ama waxyaaba badan inaan ka qayb qaato keenideeda in dumarka maxaa la yidhahdaa f g m ka oo kale gudniinkii oo kale hoos loo dhigo labada kun iyo soddonka intaanu gaadhin waxyaabahaas imaka gacanta kula jiraayo mustaqbalka dhow ah bh dgdii oo kale inaan already waa la aqbalay markaa inaan sigara igana iska bilaabo maxaa kale odhan karaa hadhow tole wallaahi dee waxaan doonay inaan noqdo iyo inta jernaalka weli maaragtaka ugu sareeyainshaalla marka aada bicos waxaan doonayaa inaan impact ku yeesho not only somaliland not only regionka inaan laakiin ka noqo wadan adduunkao dhan aan ku yeesho qosaameyn inshaalla togan la welibaata aad ba umahadsan tahay kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga ee noo siisay daawadayaal intaasi waxay inoogu dhammaaday barnaamijkeena haweenka toddobaadkani ay martay inoogu ahayd maryan cabdilaahi daahir intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga waxaa idila socodsiinaysay anigoo lila aadan faaraxa kamaradaasi waxay noo hagayay inaan la-aanteen hawada isku aragneen mubaarig somaale isla farsamadu waa mubaarig dhammaantayo isku duuban waxaanu dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabaadgelyo.